حلو عنكشي كي تاريخ ذي ذا تاريخ نوليت كيغا عنكشي كي الشيء قنيد حلاك مايا مكساي مكساي بيت ها عوض مكساوي ماي ماي محسوس توي عوض شكل يا حلو حي ايد مكساي لكن عوض محسوس توي واحد فهم مايو ايه محسوس تنكو ها ايه هذا سوى العمر دادكم الله كشفوا اوكي شكل بان مركي كدادي اير مركي دقينا فورا markay ka dhacday yar aan saahib ahayn marka aroos qabi amar inta waxan ka baxnay hal saacibar amal oo walaay ma bur aan bagaar karaan caasi eh wala badnay geeli ee ka yarshi abba aniga sayid ali sura wala badnay tiim dhana ahayn caasi ajar hal caasi aan buuxinay shan saacibar aan marka galnay umar ha oo awanimo bas tiin ujoogni marka ujoogni marka yarka aan u socani walaalkiisa aroosay laba wiil oo aroosay si makasi arooskii aan ka qayb galnay bas saddex bari markii joogni galabtii kaleeta waxa dheelayeen xamar ii marka balooni oo saaxiibtinimo ka badi saddex la bari baan wali jiri hooyo ma ogi lan yarado xamarka baxeen oo xaq ciidamada ah oo ciidamada ah aan isoo diray ii kan waxa lay dhaayeen waa wayne meeshaas jooga mana qaano iiga ii sheegi doono maanta camalay yimaadeen saddexaad waxay dhaheen yaa jagismiya ahaa anaga ayaal xamar aan ahay taliyaha mar walba waxaan sidhaa ninkaas soo qabta anagan waxaan dhahaynay dhaheen ma arkin ma joogin sabab maxaa u dhaadeen aan dhahay taageera ku nahay maasha allah aniga oodin waxa lahay horta igu taagantay yaa inaa lii jiri hooy ma lii sheegino xamar ma aha madhuun ma kartid gobolaa joogtaa markaa joogtaa ilaa cimarkiisu iska ilmaami balooniya loo socday marka balooniyii makasaayo marka saldhigga meesha isku yaal maogi saldhigiiyan marooya albaabkiis aniga ciyartooyda waa badanahay si waa labisanahay kaale arag hadda barfuun afar xaba barfuun camalan soo marsaday bas gadaashay adin fiiri inta ilaa laamiga shacib ay daba ordooyo saldhigga albaabkiis markii maraayo siyad qori maka yaran waxaa leedahay bismillahi rambo may arkeenay qabo hooyaan rambo ama kumanda war maxaa jira waay soo gal inta sag gal inta intaliyo saldhigga saanda maxaa iskugu dhibteena arya qal darbaaxin haddii dhawi leedeen jinastikan ku gelilahan ar jinastiko siyad qori بسم الله أنك ترى بيك دي جنبة محاني قربا واي محاني لي إيجار اللي جي أنك الزعوة لو وضي مركي لي جيلي هاي وحسوسة دعوة ده نس جوجي باب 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 كيف سكان على حرال يري بس هذيك ما بلي داهن أبو حاسري آوي عيد لا تسي كرمالي أنك حسوسة إيجار كم حسوسي يا وساسي لاي محسوسي لكن عنك عسوس ساعد لا تسي كرم لا ترس على جليو ترس وحن أمليه يا مركب مال أنا جي يخلنتو أو مكيف يجرو سرير هم حن كله جدري وين أسبرين إيه وحيرك بعد اللي أذيعا يا محاو بانتاي تفاح محاو بانتاي لمبمبل محاو بانتاي شاي محاو بانتاي كن عمر وفرح ترس على جليو مركلي له سيلي وذي عمر لي وذي saldhigga barxad weyn ku taalo si li wadi luu qowaligi bixiy waxaan le teer saxaafad may ku taalaa waxaan umaleeyay taliyaha minikiis amasba ku geey hooya oo oosba ka shiixi abo irid waxaa la furi afar qof camalaa furaan xiiqa quuqa xiiq ab jerman may ku hadlo sa faransiis ma ogin saddex jaran jaraa hoos loo tagaa teerso meerta li uu gami cumar saan haltaa kuway saan haltaa kuway iida dhanba qolka dhanbe haltaaka waay oo saan ee dhirir ee jiifna ah kor shub waay waa baboqsan yahay ganjeelka gligu soo siiyey mugdi shubaaka yar oo waxaa ku taalaa iphortana ka weyn iphortana ka weyn shubaakada ku taalo cad gobolkan camal waay waa kana nin adoogii zilima loogu talagali ma ogi nin habartii zilima loogu talagali cumar isla markii lii geliyay naqaskaa igu xirmay kor gaalshira waay marka kuwa gaalshira teersaa dad soo galay haddii maqlaan oo soo kaa kaadi hayaan markii isla markiiba kaadiya qawahey albaabka gow markay maqlaan kulligood waa soo kaadi hayaan wallaahi cumar dharkeygii
qurux badna nijaas xabsi babylon aan galay dadku waweyn aan kasaayan oo erbanaan diriga sinki babylon oo toora barambarad cunay badda ku yaal korkeega dhan cumar tas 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 kawaan waa igsii ba lugahay dhankaadi isku dhex jira anigii naqaska igu xirmooya okay waxaan ku jiro ku jiro ku jiro adiga dada ii imaaday albaabkii markii laga furo cumar waxaan umaleyhaa waxaan umaleyhaa inaan naqfi abuub abuub nin kali arag oo mukee fujiga loo saaray camalaa naqaa aariri dabiiciga markaan arko bixis ma jiro albaab kale la furooya anaa lii wareeso hooyaa saansaan waaye maxaa lagu soo xiray ma ogiyaan dhaawicii lii soo xiray ani jidkaana iska maraay saraakiishii waddanka ayay imaaday cumar saraakiishii waxay imaadaa oo kaliya yar markii qof qof dilo la soo xiro oo ajakis aawi anaa soo baxay markasa intay iga leexiyeen aniga manaa ka leexaba aawi ajakis anigi dhoo ka leex anigi dhahooyaan ajakis aawi ee waa kana aniga anaga nin weynaan sugeynaye nin weynoo waxaa noola sheegay kaali arag oo lamalafood ah waa ahaayaan er markii hadda lii soo geliyay hadda linsaan naqday hadda alahaan iga soo herayaan oo meesha lagu shaqaynaya adiga maale xagga mayani mkmaliyaan er ka bacdi saalax dheere kulli markii aniga lii qabtay waxaa la geliyey saalax maaha kuwa kale qol waxaa la geliyey weligiis la furin oo caara caara ka buuxdo erbanaadir waa cabsanayaan been qolkiiyaa laisku shibi wallahi kheeb nalku waa lagu damiyey iyagana waxay ka cabsanayaan inaa lasoo wado anigiyaa lihaaya magaaladii waa isgaargaartii buuqaa kacay kacdoonaa sameesmi saldhigii lasoo tuuriyeeyo ala bilaabay askartii qaar badan waa gooyeen saldhigga laba dhalinyaro saddex dhalinyaraa loogu tagay bis cumar naqaskaa igu xirmi waa rafaadi korkeega dhankaadi waa inijaaso waayo wiilashii markii saldhigga ay xireen ay habeenkii albaabka iga furayna dhaheen intaas kusoo baxa liirtan imo saalax dheero banaanka uu joogaa marka waxuu qabtay shir waxuu qabtay maxaan ku leeyahay wareesii uu dad siiyey waa kana maxaa laga rabaa ninkan masaakiinka marti waaye maxaa waysaan gumaadkan maxuu yahay qararaac saalax kartii uu leeyahay agtiis ma lagugu dilaya cumar subaxdii yaa la gaari adi subaxdii saalax dheer lama qof oo walaalihii soo waday si aniga arrinteeda loo galo bas saldhigga waa la buuxaa ushii kor loo tuuro dhul ma dhaceyso ilaa shalambodaa laga imaaday kiyaa xiran maskiinkii xeran camal saalax iyo lamadii nin waa soo galeen saalax waxa yidhi waxa ku xiranya cabdimuriid koo meesha jooga askarigo hortaada lahay luuqaas markay sugaa meesha uu ku yaalaa saalax marka waa dheer yaa mogtaa koraa laga ilaaliso hooyaa kijib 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 lamadiina waxay aadi oobiga si aniga arrintayda ay macnaha kaabi qabsadi magaciis maxsuusto kaabahaas si ay wala soo hadlaan saalax jiiradas ii soo gali meeshaan fadhiyaa marka wadaadkuu kale oo marka oo can ina waa fadhiyaa maxsuusti magaciis os waa ogyahay laakiin saalax waa imaaday hay cabdimuriid ma fiican tahay alxamdulilah nabad waa isbiirdow le haye gacanmaa laguu geystay maya ciil waxaa iga hayaan ari saalaxu madaxaa laiga xiiri baasboora iyo xareesa marka cimran u socdaa baasboorkii tinan qabaa naxting aniga waxaan leeyahay haddii haddana adoo madaxaaga dhukur ee atagtid carabta waa iga xiireen waa igu shaqajaameen waa iga xiireen abo abo intiin dhahay sii liibabsi cumar wayaba wallaahi billahi war walaalo baasboora ii xareysan war madaxayga iska dhaaf warsimaha war aniga ay ku shaqajaamin anaa i xirateen jiiq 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 madaxay waa xiirnaay waxaan dhahay see ku baxay oo dayaara ku koreey la ilaaha ila allah aniga ciilkaasaa ihaaya horto saalax waaisku dheerehay carabku ankaas ayaa sakiir hinaaka aha eba feen abuuq feen umagana sido bes waa erbaa baxoo ma kuu jiro madaxeyga dhan waxaa laga dhigay jilibos way kaada jilib maana allah jilib waay saalixii marka mar waa igu quslaa madaxeygaas ayaabayay anigana waa okay mana uu oki wallaahi billahi cumar saalax marka sis igu sheekee maya ka cabsanin dhalinyara oo niman ilma adeeradeen soo waday arrintaada waa la dhameynaa waa la galaa inta waa sisii dhahay cumar dhinacaana waxaa kasoo gashay saddex wax aan ku qiyaasan waay saddex aan wax ku qiyaasa waaye hal combas wadaa hal sakiinas waa uqarsan hal nahoryas wada waana soo galay ani isaala aaw ninka saalax dheer lalaya laga bilaabay marka awaa kana haaga rabtiin isaag bood alleh waxaan booda u yiri war isaag sharciga ma dhigaayo qofna inaa la xiiro qofna in la daayo macnaha waxay ku qari hooyaan dhibkay ii geysanay rabaan inay ku qariyaan ma fahmino mee saalax xiiro maba laha maahino saalax dheer xiiro ma laha aniga lou ii dadaalay aniga uu ii hiilinayo laana soo waxaan nahay dad ka baxay
hal magaalo xamara ka baxnay salaax markaa waxaan dhahay qoryaal ko gareystay salaax waxaan dhahay guul lagaaga dambeeya guul ma aha ma qashay salaaxa nimankan gurigoodan ku jirnaa salaax tinna beer ma aha roob ma sugayso isdhiib salaax salaax waa istaagi koro koro ay dhahay marka fadhiiso salaax waa fadhiistay ilaahayaan ku dhaartay saalax madaxiis lama baraa laga dhigi lama mar dhiid biid yuulasaay saalax macbuudo keegaa badnaayo lagu daahi be sa waraabkaa saalax u xiiri baadiina usoo xiiri jiriya umalaa geel iyo lo iyo usoo xiiri jiri lama maraan ku dhahay dhiid waa tagi dhiid waa soo noqdi saalaxtin emeray kareen saalax oo ciishoonaayo oo agteeda ii soo fadhiistay markaa maku qusli kari anigii nin madaxee loo aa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 a
بالله أنا يوم هذا هي عصا كان جلب كي سال أنا حصل حصل إلى سالح ماذا يرأس خوا والله بالله الله حبرتي اسم ضحمة كسوري من حصل عمل الله وهاي بس سالعي أمك وخذ ذكري وايسكو على علي هو يا لما دي أسوق قلنك بعدي وسالح جري هو يام لما دي هذا وسالح جري هو يام مين سالح غير شكل سحبوك حري حق الله قال أنت وين مركع وانا سو قالين هيا مال في عين هيا اجيك سالح في عنتي سالح قوي سالحين ولا فديه سالح ويديو الين سالح وتين قوا هدلي هدلي سو قالين هات ار ماركت انا سو قوت اذا ما تنتا اجو والله بسم الله سالح واي كلام واي كلام وما ما سالح وريا سمكو يلي كو اخيرا إلهي رسولك إلا وعلى غفيري ميسيالك كراستا إسلام أركي جربيك كبود بودين سدعدي تك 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 عمر الله بدين إنسان على صعتي حنيخين هبل هبلو مقعيس على وعي كان ماشي هستو محسوسة أنا مقعيس محسوسته وإنو تالا سان هدان كو وضا جوغلو مركا واركي دونتا خرارا ورما هدان ننكين على صعدي يتسان وقشين ورما سالح والله ودي صبح الله صلاح بق كوفي على قدي بنات كان يساجي كوفي على صوقدي أنا وحرنا علوم أويم إيوه نمبر أونا أنا قدونا مجوك تدو صلاح إن هذا ريال كيس على صعدين أبو هير مركا هير مركا أضياشة جر جدود جر كود ووين أبكو يال أيه يال هي رسولك او هوغامي او ان لهاي بابا ماي والله يصلي جيب ارحم رديك مال محل ظاهر بنات رديك مال اي مش الدين لا اله ولا واحد منو ديسي ما سوتن كان بلد كان يبيعنا بلد والله بلد كان يبيعنا يدين نيكا مرتيس نو يالو نكاس نو يمال من عيسى لسان او قشم الى حق اسميا نيكا نو دي ما بلد كان كبيعنا صبح لي دايما مركان صبح عمر ايجي الله ما خيب نخدم عيدنكي خاد استاق له يكون نخو هرت لحب خل علي ودي وائل ما معودي لحب خل دي بقول قديه علي لحب خل ما هاي هذا يعني مسافر هاي كل شيء ما هاي لحب خل او شيء سمعنا او شيء سمعنا لحب كنا ايه كل مركب كوي استاق له يا محي ملا لحب خل كواني قاتن قول في كوان معيلين سا كو سا له هاي يعني واحد ملا وين كوي استاق له لحد هنا عيوب لسي كل شيء لما لبيعنا على كل حال سيدي اللي بسودي أنا يعني عمامي نام راح لي ساري ولي حمباري قري لي جي وخواستي سيد علي سوري إيك إيكو أو محن كله يه يو يو جيل يو على بدنا إيكو عار ضد له بابور الواروري بوفو من هذا هايو شغل فيلم فيلم عمل عمر والله بالله باور حقه وجوه عاتسك أنا قال مشيري اللي خالي شنو جاي اللي خالي بوفو ولي جي بابور ك الباب كله لا وابودي الباب كله عندي بس كبع عمره لحسع يبر عمرك كصبحني عمر بختخذو بختخذو واتا مركه مركه وانا اقول سوعيني وكحما صاحبي لكن هير مركه واي هيليان ما شاء الله ثانك يو فيري ماتش
مركزتا ميلكستا يسكستا واستعمال أديك دمائس وعد كهليسو انترنت يكو حدل عن حددنين كشبو حل دولار أو كليح أو حل انترنت يكو حدل عن حد لحين مدو أفري لباتن ساعدودة أما كشبو لباتن دولار أو حل انترنت يكو حدل عن حد لحين مدو بالله inoo bishu marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli kara mid gashbo xidig hal eber hal afargees amaba xidig afar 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 afargees